waxa uu mikrofoon weyn ayay dadka tartamaya ag dhigeen masaajidkii dadkii dhinaca shisha ka joogay waxa uu qaateen in masaajidka laga leeyo soo baxa xisbigaana inaga giijiya aswa mid aynu aad u baraarujinayno nina ma jecla inantiisa iyo xaaskiisa in sidaa lagu sameeyo taa taabashada noocaas dumarkuna dhammaantood waa hableheeni iyo ooriyaheeni iyo hooyooyinkeen qodobka koowaad ee walaalaheenna istooranaya ee ama doodaya ay sameeyaan waxaa kow ka ah kashful cawra cawradii in la qaawiyo ayaamaha cawrada qaawinteedu rag iyo dumar bay ku foolxuntay laakiin dumarkay ku sii foolxuntahay abliyo madax qaawan iyagoo dhar khafiifa gashan iyagii maradiiba sidaa u warfinaya waxyaabaha aynu arkay inay ka mid tahay marka meel la isugu soo baxo fagaarayaasha ee la ordayo in cawrada la qariyaana waa ximaayatu lilgariiza baahidan qofka bani aadamkaa ku jirta iyo hamada hawsha badan waxyaabaha lagu ilaaliya waa cawrada qarinteeda min aslixa shaytaan alkhatiira hubka khatarta badan ee uu shaydaanku leeyahay waxaa ka mid ah hamada hamadaasuu dadka u dhex galaa weliba dadka daayartee dhallinyarada marka taa kicinteeda wuu kaga faa'iidaystaa iyo ummadaha isaga ka amar qaataaba sidaa daraaddeed baa qur'aanka iyo xadiidku aada waxay noo farayaan cawrada in la asturo oo laga daayo intuu qofkii shaarica la yimaada ama gabadhii ay xijaabka dhigato inay isqaawiso ama jirkeedii qayba qaawiso alla wuxuu yidhi yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid ilma bani aadamow quruxdiina qaata markastoo cibaadaysanaysaan oo salaada tukanaysaan waa rag iyo dumarba waqtigii aad ugu jibo iyo qiiro badnayd baa lagu yidhi cawrada astu ood ilaahay hortaaganta subxaana wa tacaala dad ajaaniba marka aad hortaagan tahayna oo cawradaada danaynayna hadalkeeda badaah nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa su-aal weydiiyeyo wuxuu yidhi cawradayada maxaanu qarinaa maxaanu se muujinaa cawradaada qari buu nabigu yidhi xaaskaagi iyo addoontaada mooyaane dadka inta kale cawradaada ka qari addoontaada iyo ooridaada ilaahay kuu xalaaleeye mooyaane inta kale cawrada ka qari oo cidnaba ha u bannayn raggiina cawradooda inay sarkaan ma aha dumarkiina inay sarkaan ma aha alla subxaana wa tacaala dumarkiibuu la hadlaya waxa uhi waydaa bani aadamkiibuu la hadlaya guud ahaanbo weliba dadkii mu'miniinta ah shahaadana waxa uhi waydaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluhunna min waraa'i xijaab xaasaska nebiga marka wax weydiinaysaan gidaar dabadii ka weydiiya ama xijaab dabadii iyagoo xijaaban oo asturan waxaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cafiifaadka ee dhowr soona ayaa la xijaab dabadii ka weydiiyey maxaad u malayn dadka kalena wuxuu ilaahay ku sababeeyey dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin qalbigiina iyo qalbiga dumarkaba saasaa wanaagsan idan markaa asturnaantu waa litahaarati alquluub qalbigu inaanu dadka ka wasakhoobin waa calaamatu alcifa asturnaantu waxay sheegaysaa inuu qofkani dhowrsoon yahay hadduu soo faydfaydto oo faraqyada soo xidhana waxay sheegaysaa inuu silan yahay sida badan ilaahay baa nebiga u baaqay markaasaa wuxuu faray ubadkiisu iyo oorihiisu inay xijaabtaan waanu sababeeyey yaa ayuha nabiyu qul li aswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adna an yucrafna falaa yuudayn nebi maxamedow balaaqan iyo bayaankan gaadhsii ubadkaaga ooriyahaaga iyo dumarka alla yaqaanka ilaahay rumeeyey oo dhan inay asturaan jidhkooda xijaabka ay qaataan markaa wuxuu ku sababeeyey dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn kaasi baa u dhow in la garta inay dad yihiin dad dhowrsoon yihiin oo aan la dhibin qofka xumaanta u jeedaa qofka xijaaban asturan xishoodka badan markuu arko ku degdegi maayo laakiin kii kale wuxuu odhanayaa ilaaq buu diyaar u yahay waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah waa qodobka labaade alkhulwatu waalikhtilaad in rag iyo dumarku ay isla gooni noqdaan
isla markaana isku dhex darmaan. Wax la diidi kara maaha, safaraa loo wada baxayaa, wiilashii iyo gabdhihii waa isla gooni noqonaya, gaadhi baa la wada fuulayaa. Waxaa dhacaysaa in inaan la kala fadhiisana la isku dhex jiraba, mararka qaarkoodna aada rag iyo dumarka kala garan weydaba, intoo qaarkood surwaal gashadaan. Oo wax dhaca aynu arkayno, inoo muuqda, aynu uga digayna madax iyo raciyadba walaalaheen iyo bulshadeena, in dadku sidaa isugu dhex darmaan waa dariiqa u dhowaynaysa sinada iyo in xumaani dhacdo. Culimaduna markay sharxayaan aayadda ilaahay wuxuu walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila, sinada ha u dhowaanina wadooyinka u dhowaanshaha waxay ku fasiraan nin iyo gabadh isla gooni noqda iyo isdhexgalka ah jirka la isku xoqayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ikhtilaadka iyo isdhexgalka iyo isla gooni noqoshaha ka digaya waxa uu laa yakhluwanna rajulun bimra'a, nin yay dhici inuu gabadh ka ajnabiya la gooni noqdo, cid maxramkeedii ha raaco, laakiin laba kale ajaanib inay israacaan. Sababtana wuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo shaydaan baa imanaya. Bal iska daaya goobaha ugu fiican ee dadku hamaduba aanay ku kicinay iska qiiraysan yihiin ee jibada iyo jacaylka diiniga iskaga jiro ayaaba loo diiday inay isdhex galaan ama dhinaca isa saaraan ama isku dhex darmaan. Waa ogtihiino safka dee rag iyo dumarku miya isdhex galaa safka salaada, raggaa horeynaya, caruurtaa ku xigaya, dumarkaa dambaynaya. Weliba markaasuu nebigu sii raaciyay calayhi salaatu wasalaam safafka ragga waxaa u fiican kuwa awalka ah, khayru sufuufi rijaal, waxaa u shar badan kuwa dambe dumarka xiga. Dumarka safafkoodana waxaa u shar badan ka u horeeya, waxaana u khayr badan ka u dambeeya. Ilaa way isjallaaci karayaana, way is eegayaana, waa la isarkayaa. Sataaradan iyo gidaarkanina waqtigii nebiga ma jirin sallallahu calayhi wasalam. Xaaladaasaa la yidhi isdhexgeli. Bal axaadiidta qaarkood sii caddaynayaan dumarkii oo dareeray buu nebigu arkay oo raggii ku dhowaada, markaasuu laa xaggaa uga baydha ragga, markaasi xagga gidaarka raacayeen dumarku ee ragga ka sii durkayeen. Waa tababarka iyo aadaabta uu nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. In rag iyo dumar isdhex galo, isla gooni noodaan, ummadaha shisheeye ee eeday way ka markhaati kacaan. Gabadh saxafiyad Ingiriiskaaba waxay lahayd innahu lacaarun calaa banaati angalter an yakhluu birijaal, ceeb bay ku tahay dumarka Ingiriisku inay sidan un weligood rag ugu dhex jiraan, inay weligood saasun rag ugu dhex jiraan waa ceeb bay lahayd. Tu kalena waxay lahayd inta kolba ragga iyo dumarku ay isku dhex jiraan ay isu dhow yihiin unbay sinaduna u jirtaa. Markasta isku dhex bilmaan ama isku dhex darmaan ragga iyo dumarku, sinada way u dhowi, markay kala durkaanna sinada way ka durugsan tahay baa lahay. Waa dadkii soo tijaabiyey ee foolxumada wax ka arkay. Waxa saddexaad aynu aragnaa masul mar'ati alajnabiya ayaamahan, gabadhka ajnabiya ninkii inuu taabashadeedii u bareero oo dadkii ciyaanta ahaa iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii la arko raggii iyo dumarkii oo isdhunkanaya. Salaam way soo dhaaftay, berigii hore salaam bay ahayd, laakiin iminka waa la isdhunkaday, dhexdaa la isqabsaday, wixii la doonaba ha lagu sheego. Qaarkoodna way sii yaro macaaneeyeen, waxayna waa la isu naxariisanaya. Markaa dadka had iyo jeer aanu dumarka dhunkanin naxariis ma laha bay leeyihiin. Foolxumada in la macaaneeyaana sax ma aha. Dadka qaarkood haddii arrimahaasoo kale ay ka dhacaanna waxaa fiican in laga cudur daarto, sida had iyo jeer hadallada qaladka ah ee naga dhaca aynu uga cudur daaranna waxa wanaagsan. Wixii sharciga meel ka dhac ku ah dhaqankeenna, dhaqanka diinta, inuu fagaaro ka dhaca, inuu qofku yidhaahdo cafwan, arrintaasi si khaladay u dhacday, waayo hadhow markuu qofkii wax wacdiyayo ee wixii xumaa dadka u diido ayaa laga yaabaa kuwii wax duubay inay soo hordhigaan.
ولكن هذا عشرة أنا نكاس عليه ما أنت نسيان باته قال أنت أحمان تسد أيات سمايسي ما أنت روات مركا ستة وقد باش قفك إلى أحمان تيرد بيا لتعامه وأنا كعذر دارته ستة هذا الله قالت كابين وكعذر دارنا وحسح ويه والرجوع إلى الحق فضيلة ولبدت كعيان تاع علم ماذا قميتك كم فعلا وأنا أرين آم ونكسني تاب الشراس marka aad looga feer jignaado wixii dhacaynaa laga cudur daarto taas waa mid aynu aad u baraarujineyno nin ma jecla inantiisa iyo haaskiisa in sida lagu sameeyo taa taabashada noocaas dumarkuna dhamaantood waa hableheeni iyo ooriyaheeni iyo hooyooyinkeen hadii la yiraahdo dadku way iskaba jibodeen oo way caatifadeysan yihiin oo xiisa qaaday dee xiisuhu iyo farxadu xumaanta ma xalaaleeyaan ba halaleeyaan waxa lagu farxaa wixii xalaal ah wixii xaraan ah lagu ba farxo dadku haday qiiraysayna ma jibaysay marna looma oqalaado nusoosta taaka digaysa diidaysa aynu noqono iskama lehi inuu hadalka qof kale looma diidi kara wax sharci ugu baneeyay waxa daliiladan ay diideen baynu dadkeena uga digayna waqtiyadan oo kale nabigu kaleey salaatu wasalaam وحولها متكين إن لقتها من تي حديدة أما بير حديدة ملح إن لقتها جو أيا وحي أقفي عنتها إن روح دمرة وطابتو شركيدة شركيدة قبر كأجنبية وكحارانة طاب الشداس إنو طابتو وحي أقفي عن ملح إن لقتها لوليو دوات قران كرايسة قف بير ملح لقال فسيو aan saddex iyo soddon kala qaaday dib ku leeyay dhaqtarka loo geeynay wa digniin nabi ka digay calay salaatu wasalaam haaski nabiga inaga waramaysa caaisho waxay tiri way dhaarat wallahi ma masat yad rasuulillahi yad amra qat fil mubaayaa ilaahay baan ku dhaartay gacanta nabigu ruux dumar oo ka ajnabiya gacanteeda may taabanin marka heshiiska islaamka la galayo dadka muslimiinta amarku la heshiinaya nabigu daraga uu gacan qaadi jiray laakiin dumarku tira kasta ha ahaadaan ciday doonayaan ha ahaadaan gacanta ma saari jirin afkun buu kala heshiinayay inay diinta islaamka ku qanacday nabiguna uu ku soo dhaweynaya calayhi salaatu wasalaam digniinta si xaaskii nabiga xogta haysay rasuulka ayay bixisay marka qadiyadaasina saxmaaha laga feejignaado qaladaadka dhaca waxaa ka mid oo ka afraada asuraakhu rijaalan wa nisaa qaylada faraha badan ee rag iyo dumar isu baxaysa magaalooyinkeena mid ka mid aba xalayni sheekhi unooga waramayo shuyuukhdeena ka mid ah waxa uu mikrofoon weyn ayay dadka tartamaya agdhigeen masaajidkii dadkii dhinaca shisha ka joogay waxay u qaateen in masaajidka laga leeyahay soo baxa xisbigeena inaga giijiya masaajidka xaggiisa shisha codku ka baxaya dadkii xagga kale ka joogan magaaladii baa waxa in badan dadkii la gaarsiiyay campaign baa ka socda masaajidkana waxba kama socdaa laakiin codun baa ka agbaxay dadku si qalada ay u fahmeen marka taasi waxay keeni karaysaa goobihii lagu cibaadaysanayay ee khushuucdu inay ka lumayso dadkii cibaadaysanayay marka ma haboona codka inta laga baahiyayaasha ku rakibani in goobihii cibaadada lala yimaado sidoo kale cusbitaaladii dad baa jiifood aad u dhibaataysan oo tacbaana marka codka inta laga in lagu dayaamiyo lagu yeeriyo waa kaafiye kala dheeri weey dadkii loo naxariisan la hoggaamin laaba hadaan loo turaynin maxaa madaxtinimo lagu dooni sidoo kale qadiyada noocaas ah way iska dhacdaa dee hudheelada qaarkood lagu caweeyo hudheeladeena ka mid ah ehelkeen iyo ummadeenu ay haystaan qaarkood baa habeenadii marka lagu tumanayo durbaanadaasi lagu caweynayo ilaa 5 kilomitir ama 6 kilomitir laga maqlaa waa arrin dhab ah oo xaqiiqo ah sheekha wuxuu hudheelada mid ka mid ah wax laga garaacayo hudheelada magaalada Hargeysa
ayaan maqlo markaa waxaan mooday in xaafadahan dhaw waan u soo yara socdo Belgrade baanis waan sii durkay ilaa 4 kilometer baan soo socday oo codkaas intaa wii baxay dadkii jaarka ahaa maya goobaha cibaadada ummadii ducafada ahayd asalku waxay leeyihiin culimadu al aslu khaftu sawt asalka dhaqdhaqaaqa bani aadamku waa in codka hoos loo dhigo in kor loo qaada asal maaha asalku waa in hoos loo dhigo waxaa kor loogu qaadi karaa sabab timid sida cibaadadii oo loo dhawaaqayo sida aadaanka oo kale iyo baahi qofka bani aadamka uu qabo cid kale cod gaadhsiinayo laakiin haddii aanay taasi jirin asalku waa in hoos loo dhigo ilaahay baa taa ka warrama waxa uu yidhi waqdud min sawtik markii uu luqmaan alxakiim inankiisa adbinaya wuxuu yidhi codkana kala yaree oo qaybta aan loo baahnayn iska daah culamaau tafsiir waxay soo geliyeen codkaa isagaa dhawaaqii qofkana wuxuu noqonayaa wixii kaluu ku yeedhin lahaana uu noqonayaa hadday durbaankaa u garaacayad iyo haddii ay tahay qalabkii ciyaalku ku ciyaaraya iyo haddii ay tahay mashiinadii lagu shaqaynayay iyo haddii ay tahay hoonkii gaadhigaba waqdud min sawtik hoonkii gaadhigaad ku yeedhinaysay kaasuu soo galayaa dadka ka daa sidoo kale dhawaaqaas hadduu ka soo yeedhayo dumarka iyadana si gaaraa loo diiday marka uu fitna kicinayo way isku waafaqsayn culimada muslimiintu codka ruuxa dumaray markay fitna ka dhalanayso si gaara ay dadka ugu soo jiidanaysa inuu xaaraan yahay falaa taqdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa hadal ha odhanina buu ilaahay yidhi qofka qalbiga ka xanuunsanaya uu soo damaacii karo idan heesaha la qaadayo ee dadka la doonayo in xafladaha lagu qabto hadday muuqaalkaa qur-aanku uu sheegay leeyihiin ama kulamada lagu qabanayo kaa xaaraamta ah weeye sharcigu uu ka digay marka aynu iska dayno wixii ilaahay raalli ka yaynu ku farcaynaa aynu isu sheegaynaa cabdillaahi bn camr bn alcaas tawraadna waa yaqaanay qur-aankana waa yaqaanay asxaabigaas sifooyinkii nebigu inooga warramayaa wuxuu yidhi sifooyinku nebigu tawraad ku lahaa waxaa ka mid ahaa laysa khaliita walaa sawaakhan fi laswaaq walaa sakhaaban fi laswaaq nebigu nin aad adag maaha nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doona tawraad baa saa sii sheegaysa mid suuqyada ka qayliyana maaha waa nooc badownimo ah xadaarad darro ah fudayda bay sheegaysa qayladu in lala qayliyo heesaha iyo weliba dumar kastaa u qaylinaya iyo dad arrintaa xayaysiinayo fan ku sheegaya dhibaatooyin badan bay u geysatay dadka muslimiinta ah haddaad taariikhda dib ugu noqoto andalus meeshii la odhan jiray iminkana gaaladu spain ay ula baxeen waxyaabaha inay dowladdaasi dunto dadka muslimiinta laga soo dareeriyo sababta ahaa waxaa ka mid ah ninkii ziryaab la odhan jiray culimmadu ku daraan ziryaab asbaabta asbaabu suquudi andalus waxaa lagu daraa ninkaa la odhan jiray ziryaab wamaa adraaka maa ziryaab ziryaab wuxuu joogayay xaggan iyo ciraaq iyo meelihii boqoradii wax xukumayay ay joogeen ee badhaadhay ee nicmada badan haystee habluhu hees jireen wuxuu tegay ninkaasi intuu xaggaa laga soo eriyey buu tegay andalus oo markaa diintu oogan tahay axaadiidta iyo qur-aankana aada loo xafido iyo kutubta sharciga ah ninkii markaa dadkii wuxuu la dhexgalay weliba madaxda iyo maalqabeenkii wuxuu la dhexgalay saddex arrimood inuu ku baahiyo fanka iyo heesaha iyo moodada waxaan la ydhaha dharka kala duwana la xidho iyo cunnada lagu faakahaystee kala noocnooca ah saddexdii bay dadkii aada ugu mashquuleen weliba heesii baa lagu mashquulay taasi waxay sababtay qur-aankii iyo xadiidkii iyo culumtii la xafiday in laga tago oo majliskii masaajidka intoo laga durko majliskii iyo fadhigii ziryaar iyo masraxyadii uu ka tumayay la tago sidii baa dadkii aqoontoodii diineed hoos ugu dhacday iyo qiiradii iyo jacaylkii iyo jihaadkii diiniga ahaa
yaadkii diinta ilaahay loo jihaadayay markaasaa ummaddii laga adkaaday muslimiinta. gaaladu taa way fahmeen, ninkaa ziriyaab waxay u sameeyeen taallo iminka ka taagan mid ka mid a caasimado wadanka isaga ah halkii xarumihii muslimka laga soo eriyay, taallo isaga loo taagay. kan inagu inoo danaynaya bayna marka qadiyadaasina way dhacdaa in laga feejignaado aada bay muhiim u tahay, waa baraarujinaynaa. waxa shanaad oo dhaca isticmaalu lbalwa, balwada oo ayaamaha balwada horeba dad badani wuu sii waday qaadka iyo sigaarka waa la isticmaalaya, way biirtaa oo way korodhaa.